labada guriyadu isku fiiri midna 300 kun oo dollar ku baxday in la yiraahdo midna 4 milyan 300 kun oo dollar ku baxday in la yiraahdo isbarbardhig adigu samee hadalkan waxa jeediyay isla hogaamiyaha guriga loo dhisay sanadkii la soo dhaafay ayuu jeediyay waxa uu leeyahay sida tan madaxweyne ka waran magaalada Muqdisho daati madaxwaasheeda nolosheeda ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadii nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf macnaha waxa uu leeyahay mararka qaar kood cagabar waliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye oo aad u darnaa oo dalka ka dhacay in hadda ay ka daranta gurigan magaciisa waxa loo bixiyay mahadsanid madaxweyne waxa laga dhisay ceel jaalla sida xogtaan ku maqlay shabeellada hoose marka meel u dhow goob dalxiiseed xeebta u dhow ayaa laga dhisay gurigan waxa uu media haystaa shalay ilaa maantay waxa la isku hayaa dhaqaalaha lagu dhisay meeshii ka yimid dhaqaalahaasi ayaa la isku hayaa doodo ka taagan tahay iyo sidoo kale gurigan 300 kun oo dollar ma ku baxday macquul ma tahay waxyaabaha doodo ay ka taagan tahay gurigan kale waxa la dhisay isla hogaamiyahaas gurigan loo dhisay xilligii uu madaxweynaha ahaa waana kulay meel terminal meel lagu tala galay airport ayaa laga dhisay oo Barawe ah gurigan marka dawladdiisii xilligan hogaamiyaha ay soo saartay wuxuu ahaa dhaqaalaha macnaha ku baxay 4 milyan iyo 300 kun oo dollar ayaa la sheegay labada guriyadu isku fiiri midna 300 kun oo dollar ku baxday in la yiraahdo midna 4 milyan 300 kun oo dollar ku baxday in la yiraahdo isbarbardhig adigu samee hadalkan waxa jeediyay isla hogaamiyaha guriga loo dhisay sanadkii la soo dhaafay ayuu jeediyay waxa uu leeyahay sida tan madaxweyne ka waran magaalada Muqdisho daati madaxwaasheeda nolosheeda ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadii nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf macnaha waxa uu leeyahay mararka qaar kood cagabar waliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye oo aad u darnaa oo dalka ka dhacay in hadda ay ka daranta hadalkan oo ah dadku maalin dhaaf ay wax quutaan waxa jeediyay isla hogaamiyaha guriga loo dhisay sanadkii hore sanadkana bulshada horteeda waxa uu la yimid isaga iyo kooxdiisaba la yimaadeen qasrigan ayaga inay dadkii ugu faanaan hadaba abaarihii waa isii kordhayaan oo ilaa markaasi wax rooba ma deyn abaartii dhibaatada uu sheegay iyo baahida uu sheegana waa ay jirta macquul ma ahayd oo sax ma ahayd inuu xilligan gurigan asaga ah ugu faanaan dadkii baahidaas uu sheegay qabay oo isagu inoo sheegay suurtagal ma ahayd in xilligan ay ku faanaan sidoo kale waliba iyagoo ah koox damaacinaysa in dalka Soomaaliya ay madax ka noqdaan in haddana ay dadkii baahnaa sida ugu faanaan sax ma tahay mise hadalka hore aan waxba ka jirin oo dadku waa dharagsan yihiin waa su'aalaha iyaguna isweydiinta mudan waxa xaqiiqo ah in abaarad Soomaaliya ka jiraan xilligan dad oon iyo baahi u dhimanayaan meel walbana waad ka heli kartaa media hadda waxa meel walba ka socda biyo dhaamis iyo sidoo kale gurmad xoolahi waa baba'ayaan dadkiina waa ay ku xigaan waa isla xaaladan marka guriga ay kooxdana ku faanayso ay dhisatay sidoo kale ku darso meesha gurigan laga dhisay meelaha u dhow dad waxa jooga qaxootiya oo homeless ah wax guri aan lahayn magaalada Muqdisho hadad hareeraheeda iyo daafeeda ku wareegto dad qaxootiyaal ah degan oo guri laana hadii roob yimaadana dhibaato kala kulma oo meel ay ugu okartaan lahayn qorraxdana meel ay ka gala hadda aan haysan quudna aan haysan guriyana aan lahayn oo coosho ku hoos nool ayaa jira hadaba macquul ma tahay in madaxweyne dalkan soo maray haddana damaacinayno talada qabto in guri noocaas oo ku faano waxaan u soo gudbaynaa qaybta ah gurigan shacabka ayaa dhisay soo kama habboonayn xitaa hadii shacabku dhaqaale aruuriyay gurina ay ku dhiseen anagoo ka daba tagi doona waxa la yiraahdo gurigan shacab ah dhisay inaysan waxba ka jirin anagoo ka daba tagi doona haddana hadii lacala laga soo qaaday inay dhiseen sax ma ahayd wada kale in dhaqaalahaas lagu bixiyo oo dadka masaakiinta loogu gurmado waxaan ognahay habdhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sababta ay xilka ugu ordiyaan inay tahay dhaqaale urursi inay dhaqaale ka sameeyaan ayaanu wada ognahay laakiin reer xamarku waxay yiraahdaan dooradu saxarada way wada cuntaa laakiin aftirashay isdheer tahay qaar waxay sameeyaan dhuumasho ay sameeyaan loo jeedo ninkii dhuumanayo dhabarkiisa muuqday hadaba tani waxay og tahay ninkii dhuumanayay oo dhabarkiisa muuqday waxay ahayd hadii kooxdan iyo hogaamiyahan ay ka tahay inay dadka tusiyaan taskiyadooda ama inay dad gacmo nadiif ah wata ay yihiin hadii rabaan inay tusiyaan waxay ahayd taskiyada iyo nadiifnimada inay horay ka soo bilaabaan tusaale ahaan ninkan hogaamiyaha iyo kooxis markaan xaga dhigno ninkan hogaamiyaha shakhsiyan leeyahay guri baa loo dhisay waxay ahayd tusaale ahaan markii hore oo xilka raadinayay in dhaqaalihiisa uu noo soo bandhigo inuu yiraahdo dhaqaaleygu waa intaas shilin haddaan ku darsadana waa igula xisaabtamaysan markuu xilka wareejinayana in uu soo bandhigo dhaqaaleygu waa intaas kadibna lala xisaabtamo bishii waxa uu qaadan jiray mushaar qarashaadka isaga ku bixi jiray iyo sidoo kale qarashaadkiisii dhaqaalihiisii maxaa ku kordhay
xisaab xir in lala soo hor yimaado ayay ahayd ma dhicin haddaba taskiyadan dambe maxay taraysaa maxaana cadaynaya lacagtan inaysan lacag dadweyne ahayn hogaamiyaha raba marka inuu sheekada dhumashada nala hor yimaado waxaan u baahanahay cadaymo dhaqaale maaliyad sharciyeysan ayaan u baahanahay oo budgetkani ku baxay lama heli karo mana jirto 5 qof oo cadayn keeni karta oo kamid ah dadka la sheegay inay gurigaas dhiseen dhaqaalahan meeshii ku bixiyeen dad soo bandhigi karo cadayn rasmi ah la wadaagi karo ma jirto mana hayno ilaa hadda ma hayno cadayn ah dadkii la sheegay inay lacagtan ku deeqeen ama shakhsiyaad ahaadaan ama hay-adaha ahaadaan ma hayno banki statement oo lacagtan la marsiyay ama mid shakhsiyadeed ahaado ama mid banki dawladeed ha ahaado xagee laga soo saaray lacagtan iyada waxa loo baahan yahay cadayn in la cadeeyo ayaa loo baahan yahay cadadkeeda loo baahan yahay in la cadeeyo meesha ka timid loo baahan yahay hadana goorta laga saaray bankiyadaas maxilli uu xilka hayba mise waa hadda waa in la kala cadeeyo iyaduna waxaan loo baahan yahay magacyada dadka qarashkan ku deeqay ayaa loo baahan yahay shakhsiyaad ama hay'ado ha ahaadaan haday rabaan inta looga hari maayo waxa loo baahan yahay qarashka markii cadeyntiisa la helo gurigan qarashka lagu dhisay iyo waxa la aruuriyay ma soo dhigmaan iyadana waa loo baahan yahay hadii ka waran wax yar inta lagu deeqo lagu qarinayo qarashaad waaweyn oo kale soo suuragal ma cadeyn baa loo baahan yahay hadii xitaa qarashka la aruuriyo uu ka bato waxa la baahan yahay adeer baaqiga soo celi intaan shacabka iska leh abaaraha ugu deeq iyadana waa loo baahan yahay cadeyn bay rataa Soomaaliya waxaan ognahay xilligan ma jirto warbaahin bisil oo xagga baarista si fiican ugu fara dhudhuwan ma jirto hadii xataa ay isku dayaana waxa jirta jidka in loo istaago oo laga hortago qarash ama looga hortago ama awoodha loogu hanjabo iyaguna ha iska aamusaan oo ha ka gaabsadaan waxa jirta meelo badan oo si degdeg ah xogtan looga heli karo qandaraaska gurigan qoladii qaadatay ayaa si degdeg ah looga heli karaa qarashaadka ku baxay inay soo bandhigaan iyo meesha looga soo dirayo ay uga timid lacagtu symbol halkaas ayaa ku filan laakiin warbaahinta Soomaalidu waxba ma baaraan dadka wax baarahay waxa ay dhahaan qofka dambiilaha waxa lagu yaqaano ugu horeeya waxa kamid ah isqarinta saddex qof hadii meel wada joogan dambina meel ka soo dhacay saddexda qofna lagu tuhmo qofka isugu qarinta badan ayay dambigaas inuu galo u badan tahay ninkii gabadha soo kufsaday ee masaajidka ku cararay wadaadkii masaajidka imaamka sheekhu inta isku lamaanay yiri aniga iyo sheekha miyay noo socotaa heerka uu gaaray isqarin dadkii kale u aamini waayay waxa uu dhawaaday caalimkii sheekhi masaajidka halkaas u dhawaaso markaas wadana hadal ku daro wuxuu leeyahay arbay aniga sheekha noo socotaa isqarinta heerka ugu dambaysa waa qofka dambiga badanaa gala isqarinta heerka ugu dambaysa ayuu joogaa waxa jirta sheeko dheer oo nin uu hadda ka hor ka sheekeeyo yiri qofka isugu qarinta badan waxa ku saabsan qofka isqarinta ugu badan ayaa dambiga ugu badan gala inta badan isagoo jid maraya waxa ka hor yimid nin faraha foodooda ku socda lugaha qaybta faraha foodooda qofkan wax yar ku socda waa adag nin faraha foodooda ku socda markuu weydiiyana wuxuu yiri waxaan ka baqayaa xasharaadkaas quraanjada iyo waxaas inaan ku istaago oo dambi aakhire la ciqaabo marka dambi iska ilaalina taqibana wuu ka gudbay waxa ka bacay markuu sii socdo waxa ka yimid booliis dadka baarayo leh waxa naga maqan dahab boqorka dahabkiisa ayaa la soo xaday wuxuu yiri ninkii soo xadana soo arkay idin geeya sayden noge way soo waday ninkii faraha foodooda ku socday ayuu u geey ninkaana dahabkiisa soo xaday waxa la yiri war qaldan tahay ninkan waa taqi waa la yaqaanaa intuu dambi iska ilaalin ka gaaray faraha foodooda ku socda cagaha dhulka ma wada dhigo wuxuu yiri iska dhaafa baadimi in ka maqan tahay ha ninkan hala baaro dha aduu ugu dambays ninkii waa la baaray dahabkiina waa laga helay boqorkii baa loo geeyay ninkii warka sheegay iyo kiiba waxa la yiraahdaa saas dhacday boqorku wuxuu yiri sideed ku ogaatay ninkaani in uu dahabkayga xaday adiga wax kala ah oo sirdoonka wax badan iga caawi kare wuxuu yiri islaam baan qabay yiri guri qasriyana waa deganaa geed weyn oo hoos leh ka dhax baxo marka islaanteedu waxay oran jirtay yiri xijaabka aad ugu dadaala jirtay banaanka xataa markii guriga daaradiisa marmarayso xijaabka qolka dhaxaysa xijaab albaabka u xiran xijaab jirkeeda meel inuu ka muuqdo ma ogolan oo dhaa marka waxa weydiiyo dhahay walaalay gurigaada albaabka ku xiran yahay ajnabina kuma jiro anaa kula joogay maxaad saa isugu dhibanaysaa marka gurigaada dhex joogto dhar caadi iska qaado marka baxayso alista xijaabo marka waxa ay ku tiri may waxaan ka baqayaa quraanjada saaran geedka talaalka ah oo guriga ku dhex yaala aniga inay cawradeeda aragto intaas aan ka baqayaa gabar fiican oo taqiyada qabta oo dhaa oo iska baxa maalmaha kamid marka safar isu qaban qaabiy
marka safarkii baa ka soo baaqday qofku aragtay markuu safrayo marmar safarku waa ka baaqanaya safarkii ka soo baaqday iyadoo safarkii ku malaynaysa ayuu soo laabtay wuxuu ku soo aaday iyadoo geedka hoostiisa faaxisho ku samaynaysa oo nin islaamid la joogta waa gabadhii dhahaysay geedka talaalka simbiraha saaran ayaa waxaan ka baqayaa inay cawradeeda arkaan marka waxa uu go'aansaday uu yiri dadka isugu qarinta badan oo taqinimada muujiyo in ay yihiin kuwa dadka ugu dambiga badan inta badan fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa hadda aragtaa la yiri qof aad naftiisa u dahirinaya waxa uu qarinaya ka badan ay dhaan dadka wax baara hadaba kooxdan iyo hogaamiyahooda waxaan leenahay hadii tani sax tahay noo soo bandhiga hogaamiyaha maalinku talada imaanayay qarashkii uu lahaa uu haysto akoonkiisa ku jiray mushaaraadkiisii aan si fiican u soo xisaabtan qarashkaanu meeshu ka yimid shakhsiyaadka ku deeqay mid noogu soo bandhiga hadii kale de waa wax iska cad inaad dhaadaan gurigii meesha sirta oo la dhisayna waxa ku baxday 4 milyan iyo ka badan meesha sirtaana 200 shacab ku baxdo $1,000 inaad dhahdaan oo shacab aruuriyay adeerayaal isma qaadanayso hadaba adiga aragtidaada siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhaqaalahooda intiisan talada noo qabanin in la tira koobo markii talada noo dhigayaana la tira koobo oo la xisaabtamo ma kula tahay aragtidooda inuu muhiim xaq oo seefaradna lagu reeb wassalaamu calaykum